iyadoo maalmihii u dambeeyay ay roobabkii dayrtu ka daayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka barakacayaasha ee ku nool kaamam ku yaalla magaalada Burco. Kaamkan oo lagu magacaabo Farfariise ee ku yaalla duleedka waqooyi ee magaalada Burco waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ilaa 3,000 qoys, isla markaana ay xoolahoodii ka farasaartay abaarihii ka dhacay deegaanada Soomaaliland sanadihii ugu dambeeyay, isla markaana soo miciin biday magaalooyinka. Dadkan oo ansaaka ku booqanay kaamkan ayaa waxay noo sheegeen inay haysto duruufo nololeed oo aad u adag, isla markaana aanay haysan guryo ka celiya dhaxanta iyo roobka. Sidoo kale waxay noo sheegeen inaanu kaamkan ay ku nool yihiin aanu ka jirin adeegyada baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba adeegyada aasaaska u ah nolosha, waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha deeq bixiyaasha. Waxaan helay roob, baan helay imika toddobaadna hayay oo naga kala qaadin ayaan hayay. Bacnooma dhisna guryihii caruurtii sidaan u xambaarsanayn ayuu waagi noo baryay. Waagi markuu noo baryay sidaan u taagnayn ayuu waagi noo baryay. Waxaan ku codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh iyo dad muslimiinta in nalagu soo caawiyo, in nalagu caawiyo. Waxaan hoy ka dhigano roob ka galo in nalagu caawiyo ayaan ku codsanaynaa. Malihin goob caafimaad malihin, goob caafimaad malihin. Maxaan idhaahdaayay dhulka malihin, 24 saac ka kacabana la leeyahay. Waxaan ku codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh iyo muslimiintaba in nala caawiyo ayaan aad iyo aad ugu codsanaynaa. Markaa waxaan leenahay dee dhakhtarriina malihin, hadda goob caafimaad malihin, asuuliyaal malaha, biyihii iyo saxaradii baa isdul fadhiya. Waxaa kaloo jirta dadku ma laha aqalama sito, sandaqadana uma dhisna. Waxa weeye wixii ay la yimaadeen awal wax lama yiman, hadde way googeen, wax kalena lama siin. Taana waxaan leenahay in ala ka caawiyo oo dadka dee meel la geeyo oo guryo loo dhiso. Saanu dowladda ka codsanayna waa sidaa. Dhul bili aadan baanu naalaa, dhulkaa bili aadan nin waliba in yar buu leeyahay. Subax walba nin waliba intiisa wuu eegtaa, qaar baa laga raraa meel kaloo bili aadan leeyahay loo raraa. La yidhaha aniga qasabigaga guur halkayga, dadna meel bili aadan leeyahay oo kale u guura, isagoo aan dhisan baa midkii u yimaadaa wuxuu yidhahdaa in adeer yaa ku keenay, anaaba lahaaye iiga ka tiina waaba laga raraa haddii la doono. Mid kaloo bili aadan baa la geeyaa. Markaa waxaanu u baahannahay oo aad ugu baahannahay oo aad ugu baahannahay oo dowladdayada ka codsanayna oo ka codsanayna oo ku celcelinayna, ilaahay baa akalka bixiya horta meel inay noo dhigaan barida. Barida dowladda waxaan uga baahanahay inay barida meel noo dhigaan. Haddaanay noo haynin inay noo baadi doonaan, inay nagu taxadiraan, aad iyo aad inay noogu taxadiraan. Haddii aanu dee maatadoodii iyo dalkoodii aanu dadkoodii nahay, waxalla waxaanu haysanaa ma jiro. Baco malihin, shirqaan malihin, maryaa noo dhisan, googarad iyo dirci weeye waa inay naga soo gaadhsiiyaan. Waxaan raxmadaa ka gallo dowladda iyadii aanu u sacabtimaynay, maxay ahaydey aanu u mashxaradaynay, ee aan u codaynaynay, ee Muuse Biixi, ee aanu u halgamaynay, dayna maanta hoos noo eego oo na eego oo goob caafimaad ma joogna caafimaadka. Hadday dhakhaatiir tahay, haddii maxay ahayday dhul nala siiya tahay, haddii suuliyo naloo qodo tahay, haddii xoolo naloo yimiraya tahay, dee dowladdaydu waan u baahannay, waa u baahannay, waa u baahannay. Caafimaad goobo caafimaad ma leh, dad badan oo xanuunsanaya oo xanuunka la yidhahdo kuduudyaha oo hayaana way joogaan. Waxaa kaloo haddii aanu suuliyaal ka qodan lahaynana lagu yidhi dee meeshaanu degannahay malihidin oo dad baa leh, sidaa aafjigeed ayaanu suuliyadii u qodan kari weyne. Markaa meesha caafimaadkeedu khatar ayuu yahay. Markaa waxaan ku codsanaynaa duqa magaalada ee Burco iyo Maayirka, waxaan ku codsanaynaa si degdega inay arrimaha wax uga qabtaan. Goobta aanu joogno ee farfadhiga la yidhaahdo waanu ku nabad qabnaa marka hore, laakiin waanu ku dayacna dayaca oo ah hoy la-aan, dhul la-aan, waxbarasho la-aan, caafimaad la-aan, maxay ahaytay waayaha iyagoo aad u fara badan. Yaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa wanaagsan, waxaanu ka codsanaynaa inay maxay ahaytay na gacan qabato iyada iyo hay-adaha, hadee iyadu ay afka haysaaba, yaa inay na gacan qabtaan ayaanu ka codsanaynaa oo degdeg wax nooga qabtaan. Weliba caada dadka iyaga reer miyiga ee maxay ahaytay xoolo dhaqatada ahaa ee halkaa jooga ayaanu ka codsanaynaa. Dayada sharafta leh muslimiinta, waxaanu ka codsanaynaa roob baa 7 casho nahayay, 7 casho
meel aanu ka galo caruurtii wanaaga sidaan u haynay xilliga u hayna waxaanu dawladayada sharafta leh ka codsanaynaa iyo muslimiinta inay si degdeg ah wax noogu keenaan hooy aan horta naxariista ka galo marka ugu horeysa caafimaad darro dadku aanay suuliyaal haysan oo isku dhex fadhiisanayaan taana waanu qabnaa nadaafad darro weeyaan hooyo maxaan ku dhahdaayay maxaan ku dhahday dhakhtar la'aan goob caafimaad ma haysano dowladdayada sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah wax noogu qabtaan oo naxariista waxaanu ka geli lahayn ay si degdeg ah wax noogu keenaan axmed shaafi warbaahinta caalamiga s b c burco shirkadda isgaarsiinta ee golis telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee kayd kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya in uu nambarada ugu jira simkaarka golis dhib yaraan u kaydsan karo soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo ka cilladoobo amase laga xado si aad isaga diiwaangelisid adeegga kayd fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda ugu horrayn soo kici abka golis services kadib dooro adeegga kayd ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin fiiro gaar ah adeeggani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada golis ee cusub macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo faah-faahin wixii intaas dheer la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee golis telecom adiga oo ka wacaya teleefoonka uu lambarkiisu yahay 121 golis telecom haqabtiraha baahida isgaarsiinta